munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneeyay dhalashada Nabi Maxamed (alayhi salaam) ayaa lagu qabtay dugsiga Macallin Maxamuud Sabriye oo ku yaala degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadan xuska Nabigeena Maxamed (nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee) ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, macallimiin, arday ka aflaxday dugsiga Macallin Maxamuud Sabriye iyo kuwa hadda dhigta dugsigaasi. Mashaa'ikhda ka hadashay munaasabadda ayaa jeediyay khudbooyin ay kaga hadlayeen siirada Nabigeena (alayhi salaam) iyo dhalashadiisa. Nabiga intuusan koonkan imaanin qabla hadal kowni, nabiga taariikhdiisa iyo siiradiisa waxay ahaayeen kuwa ku qoran kutubil qadiima, kutubada hore. Markay nabiga markay beeninayaan oo hore wuxuu u aqaan jireen Muxamedul Amiin, bacdama markay nabiga (alayhi salaatu wasalaam) ay beeninayaan, taa marka mid ka dhalata ma ahan aqoon darro, bal waa mid ka dhalatay maskax adeeg iyo kibir iyo saldaano iyo riyaasa, sida Ilaahay uu leeyahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Maxuu yiri Ilaahay, alladiina aataynahumul kitaaba, kuwa kutubta aan siinay oo yahuudi iyo nasaara ah, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, nabiga way aqoonsanayaan, kamaa yacrifuuna abnaahum, sidii u aqoonsanayaan ilmahooda. Nabiga (alayhi salaatu wasalaam) wuxuu ahaa kaana mucadaman cinda allaahi tacaala, ilaahay agtiisa mid uu ku weyn yahayuu ahaa. Fakadalika, sidaasoo kale kaana saxaabatu ridwaanullaahi tacaala calayhim yucadimuunahu, saxaabadana way weynay jireen nabiga sallallahu calayhi wasalam. Annagana sidaasaan u weynaynaynaa, sidaasaan u tacdiimahaynaa, maadaama nabiga (alayhi salaatu wasalaam) maxabadiisa iyo jaceylkiisa laysamray oo wax weyn lagu gaarayo. Xadiidkii nabiga wada xasuusataan oo ahaa almaru maca man axaba, oo maxabada nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa lagu gaaraa wax aan lagu gaarin camalkaaga iyo cibaadadaada iyo soojeedkaaga iyo cumrigaaga dheer aadan ku gaarin ayaad ku gaaraysaa. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ixtifaala ka sugnaaday xaggiisa, maxaa yeele wuxuu yidhay xadiidkiisa saxiixa uu ku yidhi nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, ana raxmatun muhdah, ayuu aniga naxariis lasoo hadiyeeyey oo idinka laydinka xaggiina lasoo hadiyeeyey ayaan ahay ummadaydiyey hadiyo oo rabbigiina xaggiisa idinkaga sugnaata ayaan idin ahay oo ummadayda, saas ayuu yidhi nabiga. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, aayadda qur-aankana saasay ahayd. Oo xadiidkan la socoto nabigeenana wuxuu yidhay ana raxmatun muhdah, ayuu yidhay. Macallin Maxamuud Sabriye ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda xuska nabigeena Maxamed (alayhi salaam) ee lagu qabtay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Akhay artayga culimada mashaa'ikhda maaragtaa noo akhrisay ee macallimiinta joogo iyo dadka joogo maaragtaa rasuulka jecel khayr allaha siiyo, waxaan meeshaas ku nabiga xabiibkayna maaragtaa inaan maaragtaa ziyaaranno aan isugu nimid. Marka waxaa la yeelaa faatixadaad akhrisiin, waxaa faatixada loo akhriyaa kutaabtan dhilloho maaragtaa hawshaan soo agaasaysnay, gabar ha ahaadaano ama igar ha ahaadaano faatixada in loo akhriyaan rabaa, faatixada loo akhriya bal khayr allah na siiya faatixa. زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو. كورنو اي بي اس بنك غوب كاستي غور كاستا ادغو استعمال اي بي اس موبايل بانكين ديكسو ابلكيشن كا واستعمال اديك اي بي اس موبايل بانكين سيادو استعمال شاب ابلكيشن كا فلن كلسو دو جوجل بلاي ام اب ستور كا كورو اي بي اس موبايل بانكين كدبنا جوجي انستول سياد ولا سو دكتابك هذا بك استعمال تليفونك اجا اديجدا اي بي اس بانك